قدوميا محكمه قبل كسناق علي صديق حاجي فارح وبريه ودنبيي ديغانده فغفغ قبل كسناق كوداي غارسينتا شرعيقه يو غرقاديد ددك كنول ديغانده ميغه اي ودخيان دعوده وقتيغودو سامح وايي اني لا يمادان غوبها محكمه وكجيران ايا كوور بخيي هولها بلارن اي محكمه قبل كسناق كودو غود هانب قبلكا سنه ديشتا بلود دعوده فربدان بانو ايا نو قادني dul aan markii hore sanaag maxkamadaha gobolka sanaag ay intii jirin baan maxay haytay yaanu gaarsiinay dacwadaha mobile-ka intii aan joogay gobolkan dul fog oo ama wadooyinkoodu adag yihiin oo aan markii hore cid intii jirin ayaanu furnay maxkamad gobol ahaan inaan tagno oo ku tagno dacwadaha mobile-ka sida aad horeba u aragteen maxay tahay dhowr jeer baan tagnay meesha leh ee Eldibir waxa weeyaan waa soonaha maxay tahay berbere iyo sanaag u dhaxaysa waa dhul adag waa dhul aan weligeedba maxay tahay iyo tuulooyinka ku xeeran waa dhul aan maxay tahay weli aan maxay tahay ciidamada dawladda iyo maxkamaduhu toona aanay tagin dhulkaas waxaanu gaarsiinay inaanu ku tagno ciidanka booliska iyo maxkamadaha oo aanu dacwadaha mobile-ka geyno beeyooyinka iyo maxay haytay hawlaha la isku hayo aanu geyno kala oo tagnay maxay haytay dhul kale oo maxay haytay sida buuraha kan maxay haytay dhexe ee cirshiida ee dhulka kan maxay haytay gaacid iyo dhulka kan markii hore iyagana cid tagi jiray dhul hoose ah waanu tagnay iyagana dacwadaha mobile-ka waa kusoo qaadnay degmooyinka sida joogtada aanu tagno ee dacwooyinka mobile-ka aanu kusoo qaadno waxaa ugu waaweyn marka hore laba degmo ugu waaweyn degmada Karadag iyo degmada Ceelfoy iyaga labadii week ama bishii ama laba jeer baanu tagnaa ama mar baanu tagnaa dacwadahoodu waa dacwado aad u badan mid waanu tagnaa dacwooyinka ku soo qaadnaa degmooyinka dhiidaan iyaguna waanu tagnaa oo waxa weeyaan dacwooyin baanu kusoo qaadnay meesha leeyahay Hulul dacwooyin kusoo qaadnay iyo tuulooyinkaba runtii dacwadahan mobile-ka ah ee aanu galo ee maxay tahay aanu mobile-ka ku tagno waxa weeyaan waa dacwado dadka maxay tahay muhiimad weyn u leh xagga cadaaladda waayo waxa weeyaan qofkii dacwoonayay ayaa waxa loogu tagayaa meeshii uu doonayay baa loogu tagayaa علي صديق حاجي فارح قدومية محكمة قبل كسنة قول ويدية سؤال هيدا سيداي واركان ضدك اي قارسيين محكمة وريكتا دعوة دها اي وقادان اي كتوابي waxaan hortay soo dhaweeyaan dhinacyadu adeegaas maxay tahay mobile-ka maxkamadaha gurgura dadku aad bay soo dhaweeyaan aad bayna ugu farxeen markaanu maxay tahay ugu tagno labadii qof ay isayay deegaankii ay ku noolaayeen meeshii ay joogeen markaanu ugu tagno dadku aad iyo aad bay ugu farxaan waana soo dhaweeyaan go'aankaanu soo saarnana inta badan wuxuu noqdaa go'aan noo dhaxalgalaho ay qaataan kuwa rafxaan laga qaataana way jiraano ila maxkamadda sare haday doonaan taga dalka sanaag ayaa ah gobol baaxad weyn isla markaasina ay adag tahay in lagu gaaro deegaanada dacalada gobolka waqti iyo maalmo kooban Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV magaalada Cargaa.